السلام عليكم. magacayga waa Mawlid Kuban. waxaan halkan kugu sharaxaa switch cashar kamid ah casharada switchada. marka hore waxaan sameynaynaa switchka waxaan tijaabinaynaa inuu xiriir yeelan karo asigoo isticmaalayo hal network. waxaan haddana sameynaynaa waxaan ku xiriirinaynaa labada computer waxaan tusayaa marka hore inay isgaari karayaan maadaama ay yihiin one network. kabacdi waxaan tusayaa haddii markii VLAN lagu dhex abuuro labada computer switchka lagu dhex abuuro VLAN waxaan tusayaa inuusan isgaari karin inkastoo xataa ay yihiin hal network ama same network. waxaan soo qaadanayaa switch aan soo qaadanayaa laba computer dhinaca ugu xiraa. marka waxaan tusayaa isgaari karayaan marka dambena markaan ku abuuro VLANada waxa waaye isgaaritaanka uu joojinayo ama ma isla hadli karayaan. iska dhigtaan marka computerka waxaan siinaynaa ama PC-ganeeto PC1 iska dheh waxaan siinaynaa 192.168.1.1 kan kalena waxaan siinaynaa PC2 waaye waxaan siinaynaa asigana .1.2. okay, let's go to this one. Kan tagaynaa haleenahay waxaan default gateway waxaan uga dhigaynaa /100. kana sidoo kale ayaan sameynaa way 100. okay, kana waxaan leenahay bindigaray computerkan uu gaaraya 192.168.1.1 sida idin sheegay kaasa uu isgaari karaya. intaan ka bindiray kana isgaarayaan kana haddana soo bindirayna bin 192.168.1.2 saa ujeedin asagana uu gaaraa jeedin reply helay waxaa caddaynaysaa inay isgaari karayaan. inta dhigana asagana okay good. marka hadda waxaan sameynaynaa inaysa isgaarinaa isku dayaynaa. marka waxaan abuuraynaa VLAN abuuraynaa waxaan leenahay enable config terminal interface fast internet 0/1
waxaan leenahay 0/1 2 ama waxaan leenahay range aan leenahay hadii kale waxaan leenahay sidaan isaga dhaafinaa switchboard mode access VLAN weli ma abuuro laakiin wuuna weydiinayaa VLAN ina abuurno waa switchboard access VLAN 10 aan leenahay kan ma abuurin laakiin kaasaan noo abuura hadeertan shutdown waxaan leenahay exit interface fast internet 0/10 تمام switchboard mode access switchboard access VLAN toona kala qadiyana isna ma abuurno laakiin hadda abuurnayna okay markay sidaas tahay waxaan leenahay exit aan leenahay show VLAN aan leenahay one markna waa abuurnay iyo labada VLAN waa abuurnay waxaan fiirinayna isgaari karaan waxaa ujeedin ma isgaari karaan maxaa wacan because same network way yihiin laakiin different net VLAN way VLAN 10 way kana VLAN 20 waxaa diidaya inay kala isu imaanin VLANada labada VLAN ay kala haystaan haddaad waa bingi garaynayni waa tijaabinaynaa haddana inaan bingi garan karnin kale waa diida ma bingi garay karaayo because same network way laakiin different VLAN way waa aragtaa request waad ma gaari karaayo soo noqonaa lost waa kaysaa 100% lost way wax isgaari karaayo maaha cashirkayga intaasaan kusoo gabagabeynaa wixii fahmi kari weysaan insha allah commentiga igu soo rabo insha allah idin sharaxa hadii ilaahdo marka cashir ku xiga haddana waxaan ku sharaxaa iyagoo isgaari karayaan laba VLAN oo isgaari karayaan oo kala different network marka walaalkiin Mawlid Goobaan waxaan leeyahay ilowna subscribe ka share gareeya la wadaaga asxaabtiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.